halkan ayay ku doorteen gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa waa shan ka mid ah iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay kulanka ay ku midoobeen shan ka mid ah iskaashatooyinka gobolka kuna doorteen gudoonkooda qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka uu qayb ka ahaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mas'uuliyiinta la doortay kula dardaarmay in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooda faaw hadday tahay iyo wasaaradda beeraha ay noo horkacdo xuquuqdii aan ku lahayn inaan aan meeshaas aan ku soo dhacsanno insha allah magacyada gudoomiyaha oo dalladda shanta iskaashatood waxaan u dooranay cabdulaahi maxamed xasan arfax gudoomiye ku xigeen waxaan u dooranay muuse cabdulaahi yarow muuse cabdulaahi yuusuf iyo xokeyn oo ah shiine xaaji cabdulaahi kullukum raacin wa kullukum mas-uuliin can raaciyati ayuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo innagana mid ah waa raaci wuxuuna raaci ka yahay wixii loo dhiibay ee shalay loo igmaday wixii ladiin igmaday ayaa mas-uul ka tihiin mas-uuliyaddiina allah idin ka qaado insha allah allah idin fududeeyo waana idinkugu mahadcelinaa qaabka wanaagsan ee isku doorateen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa shanta iskaashato ayaa sheegeen in bulshada ay u adeegi doonaan si wanaagsan wasaaradda guddiga wasaaradda beeraha gudoomiyaha gobolka halkan degmada faaw shacabka beeraleyda ah shanta iskaashato ka mid ah aada iyo aadaan ugu mahadcelihayaa xilka ay ii doorteen allah ila qaado xilkaas la ii doortay waxaan aad u mahadcelinayaa bulshadii ii dooratay ee maanta ku midowday dalada shanta iskaashadood ee ka dhisan magaalada Jowhar waana mahadsantihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed bashiir qaasim dakhare ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ka garabsiinta arrimaha beeraha waxaana uu sheegay in kanaalada qaar ay la qodo looga baahan yahay in lacag la qaado ayna ka garabsiiyaan waxaan idinku dardaarmayaa waxaad u samaysateen inaad u samaysateen inay beeraleyda u shaqaysaan sidaad ogtihiin kanaalada ayaa laydin qoday waxaa loo baahan yahay marka inaad ka shaqaysaan beeraleyda kanaal kasta ku waraabto inaad dhaqaale ka qaadaan meel dhigataan fasalka dambe aad ku qodataan ka maamul ahaana arrintaas garab ayaan idinka siinaynaa waxaad u abuurateen waxay ka mid tahay in beeri la horumariyo in wax soo saarka la horumariyo marka waxaa idinku dadaarmaynaa inaad wax soo saarkana horumarisaan tacabkana lagu dadaalo midda labaad waxaan idinka codsanaynaa in dadka beeraleyda ee ku waraabo roobka degmooyinka ay ka jiraan beeraleyda roob ku waraabo ayagana in lagu guwaabiyo inay iskaashatooyin samaystaan wasaaraddu waxay diyaar u tahay degmooyinka aan webiga marin inay gacan ka siiso horumarinta beerahaas ayagana inaad guwaabisaan maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa warbaahinta city magaalada jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya